السلام عليكم صاحبي السود هذا ما أنت وحصل في ردونا قابك وراخد ديارد لوجا سمعين كرو وقابك ديارد هذه إذا أجد لوجا سمعين كرو وراخد أديكوا استعمالها يا وراخد وكلية السود هذا وجهرين وحد سوق هذا النساء وراخد هديربت أي فرقة تام أي تري نوع والبع وسكولا بيسا أديكوا دحبتركا كعبرنا يا سكولا بتان كتيب وكلا بيسا جيس جيسكا بدح يجيسكا مدق آيات كلابيسا دبديتنا سفعا آيات اسكو حريقيسا كدب لبدي جيس آيات سيلا لابيسا سفعا آيات أسيلا لابيسا اسكو جير إن آذان سفعا وحريجين قعانت هذا صوبتا وحل روا إني هود سفعا ملح مرتب كدب لحظة آيات كغابانيسا ولح بطركا آيات كجبينيسا سفعا آيات قعانت أمرنيسا سيئة هود ولح مرتب dhex batarkii dhinaca bidix ayaad ka laabi doontaa haddana dhinaca midig ayaad ka laabi doontaa intaas kadib waa ay ku dhamaatay wax yar ayaa ku haran oo ah in aad geeskaas sidaan yiriista aad ku sameysid oo kor u soo bixisid qaybta kalena xogaa ayaad ka durji doontaa derbiga ugu dhagto waxaa laga daan leeyahay in uu halkaas ka gasho oo cabaar hawada ku jirto okay kadib سي كو سمسمتو افكا ياد اولا بيسا سي مدعو يلتو وحو البا او هذا وان ايشان اف مدعا شمبراها ديارادها دن واتقانا كدبنا لحباتر كايد كلا بيسا وسيدا او سميجر ريال حافظات كمركا اهين كدب قرب كايد كلا بيدونتا انت كلاو الى فهمي كرتا لكن انت او ريسا ايال لو غبهان يسف عن انا او سحدد نعا كلا يا كلا بيسا اد بي افو ديهين okay sida u jididba diyaaradda hadda waa diyaar oo kaliya waxa uu harsan in la tuuro kid waxa isticmaaleena waxa sameyn doona oo diyaarsan doona een wax loo yaqaan bastooladi ama midii aan ku dirleen maadaama xawaare loo baahan yahay si diyaaradda u duusha hadda gacanta ku tuurno dhulka ay ku soo laabaneysa balse hadda isticmaalno geedkan oo aan sameyno waxa awood u yeelan doona in aan diyaaraddaasi duulino oo xawaarihi ay ku gudbi karto ama hawad oo kula qabsan karto aw sameeyna sababtoo ah diyaarad walba waxay u baahan tahay xawaaro iyo qaab dhismeed loogu talagalay si ay hawada ula tacaamusho hadaba waa u baahan tahay in aad sameysid bahalkan geesaha aad kala laabi doontaa mid aad u fudud weeye qof walba arka waa uu sameyn karayaa geesaha aad kala laabi kartaa geesi kale ka laab kadib waxay kula egtahay laastik laakiin laastik ayaan soo qaadan doonaa waa kan waa laastik xogaa yar yariisa afka hore ay uga dhijinaynaa bahasha buwaagta lagula dhiji ayaa dhag kula sii doontaa ama xanja ayaa ama xanja madaaqaysa wax kale ayaad ku dhigaysaa kadib waa soo jiidaysaa dhinac kale ay ku dhiji doontaa marka bahalkan kala furno laastiga ayaa wax ku dhici doona diyaaradda saas ayaan diyaaradda ku biidi doontaa hadaba isla tagno qaybta guriga waakaas diyaaradda si u biidayso okay banaanka ayaa iskula bixi doonaa tuur ujiidi saaxiibyaal waan ku guuleysanay in aan diyaaradda noocan u sameyno hadaba haddaad muuqasa ka saaxiib subscribe saar oo ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeen halka wax ku soo gudbinaa muuqaalo xiiso badan oo kala duwan mahadsanidiin saaxiibyaal.